waa maalin soo qaad waxaase jawiga maalintan oo dhan daboolaya dooga indhaha u rooniya biyaha xareedda ee harooyinka naceegaaga kuwaas oo meeshaba ka saaraya in qof kasta oo halkan yimaada uu dareemo kulaylka iyo raadka maalmaha bisha rabadan waa ilaa 20 kilomitir oo isku wareega oo sidaan u eg maxaad moodaa marka dadka ku nool xoolaha ku nool quruxda ay leedahay dalxiis ahaan beeris dhul beeris gala wey weliba xagga beeraha laakiin halkan misena xoolaha iyo beertu waa labadaba waa lagu samayn karaa deegaankan waxa uu ku yaallaa duleedka waqooyi galbeed ee cadaado waxaana lagu magacaabaa cadaado yaryar waxaan ka badnayn 5 kilomitir ayuu cadaado u jiraa inta badan halkan waxaa kaaga muuqanaya noocyada kala duwan ee duunyada oo daaqaya nimcada rabbi ku manaystay halkan todobaatamaadkii qarnigii tegay waxaa loo yaqaanay dooxada cagaaran ee cadaada yaryar saddexda nuuc ee meysiga xoolaha ayaana halkan ku dhaqmi jiray sida uu sheegayo cabdirasaaq cali carab oo ka mid a dadka deegaanka waxaan u leeyahay ilaa xilliyadii siyaad barre wuxuu ahaan jiray xilligii macnaha ay loo yaqaano dooxada cagaaran ee cadaad yaryar dooxadaasoo ay ku dhaqmi jireen geela iyo ariga iyo looda saddexda duunyaale oo dhulkana magaciisa u ahaan jireen dhulka ximan ee bartamaha soomaaliya waa xaalad ka bedelan xaaladda magaalada halkan midda ka jirta sida uu sheegayo axmed sheekh xasan jagajage oo arrimaha deegaanka ku takhasusay labay ku kala duwanyihiin jawiga miyigu siisaba waqtiyada barwaaqada meel ka wanaagsan oo ka caafimaad badan ma jirto miyigana waxaa nooleeya nicmada ilaahay iskeeno sida roobabkaoo kale iyo dhirtoo kale ku qurxiya haddii marka ay dadku gacmahooda ku jaraan dhirta oo aysan beerin maxaa dhici kara abaar heehaataa imaan karta oo lagu kala guuro marka waxaan idin sheegaynaa walaalayaal in dhirta la dhowro bay-adda la ilaaliyo oo aan la jarin oo laga dhowro birta iyo faaska iyo gubashada iyo jarista intaba waayo nolosha dadka waxa weeye bay-adda maanta aan ku noolnahay haddii dhir la waayo nolol dhan waa la weynaya ay u soo baxeen dad dhirta jira afartaa geedo harta oo quruxda badan leh oo deegaanka qurxinaysa ayaa dadka laga celin laayahay oo jaraya maanta waxaan ku suganahay deegaan ka baxsan magaalada cadaado ee xarunta baarlamaanka galmudug waa maalin rabadan balse looma maleeya inay tahay maalin rabadan waayo waxaa jawiga bedelaya doggan indhaha u roon iyo sidoo kale biyahan xareedda ee halkan ceegaaga waa hubanti inaad u xiisi doontin xaalad kasta oo ka jirta halkan dhulkan waa dhul dhoobay meel ka ah meelna waa dhul haddii lahayd makaha dalxiis meelna waa dhulkaa maaragta haddii lahayd dhagax caadiya marka alxamdulilah rab wax la yaab leh oona malaynin runtii ayaan ku arka meeshan runtii aanan islahayn dhulkan dhul noocaan oo kalea ku yaalla dhulkan anugu in badan maanan ku noolayn muddooyinkii dambaan joogay laakiin waxaan uhaysa dhul qaraf ah oo lama degaan ah laakiin dhul cajiib ah oo noocaan inu halkan ku yaalla ma malaynayn waxaan la yaabay hadda dhowr haro aan tagnay oo meeshan ku taalla oo midda kale ay ka qaalisan tahay waa u jeedun hadda biyaha dhex fadhiya waa wax cajiib ah maaragtay geedaha waa arkaydiin inkastoo maaragtay dad wax margaratahay ay geedaha dhibaatooyin badan u geysteen misena waa dhul cajiib ah saadiq laki galmudug tv cadaado